xuska maalinta caalamiga ee cudurka HIV AIDS oo loo asteeyay 12-ka 12 sanad kasta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, waxaana munaasabada soo qaban qaabiyay Komishanka Xakamaynta AIDS ka ee Somaliland. Munaasabadan oo aanankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan guraha wasiirada Somaliland, mas'uuliyiinta Komishanka Xakamaynta AIDS ka, hay'adaha kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin, iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiinta Komishanka Xakamaynta AIDS ka oo faahfaahin ka bixiyay tirada guud ee iska baadhay cudurka HIV AIDS inta laga helay iyo guud ahaanba Somaliland tirada dadka la nool cudurka HIV AIDS. Munaasabaddan ay isugu nimi ee 12 December ujeeddada laga leeyahay qaran ahaan aynu ka leenahay iyo adduunyadu waxay maalinta u qaadatay waxa ay tahay inaan la wadaago. Maalintan waxaa la isugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu nagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii uu naga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo intaa imika la nool ee fayraskaasi jirkooda ku jiro, in looga digo dadka aan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas. Sanadkan 2020-ka isbaaritaankiisu aad buu yaraa. Dadka isbaari waxaa lagu qiyaasay 2400 oo qof, waxaa laga helay 119 oo u dhiganta 500%. Marka haddaan daatadii dib idinla xasuusiyo, waxaad moodaa 2019-kii ilaa 2020-kii isbaaritaanku inuu aad u yaraa. Hase ahaatee beersanka laga helayaa ay 5% ahayd. Marka qiyaas ahaana dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5,500 qof inay la nool yihiin. Ilaa imika inta dawada qaatana waa 30%, that means 70% weli isma oga baaritaanka yar darteedna ma soo bixi doonaan. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa hadalka iska daba qaatay iyo hooyo la nool cudurka HIV AIDS oo sheegtay in dadka la nool cudurkani ay takoor badan kala kulmaan bulshada. In mas-uuliyad la wada qaato caalamka oo dhan, midnimana la muujiyo la dagaalanka HIV AIDS. Waxaa laga yaabaa HIV AIDS hadda waxaaba ku soo baxay xanuun kale oo isna fayras keeno oo la yiraahdo COVID-19 oo overshadow gareeyay ama hareeyay, oo laga yaabo caalamku intii maanta uu ka qayrinayo COVID-ka kama qayrinayo HIV-ga. Sidii loola dagaalamayo iyo sidii kharash loogu bixinayana maanta loogu bixin maayo. Aafadan AIDS-ka marka laga hadlayo run ahaantii waa wax caalamka oo dhan ka jirta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu samayna waxay tahay in dadka la nool xanuunkan aynaan takoorin, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi kala kulmaan bulshada. Wuxuuna ahaa waxyaabihii ugu horreeyay run ahaantii marka aniga laga hadlayo inaan barto. Qofkii barayna wuxuu ahaa aabahay, waayo wuxuu ka mid ahaa aabahay qofkii aasaasay Komishanka AIDS-ka, Dr. Muuse Qasim. Maanta chance baan haystaa madaxweyne ku-xigeenkayga waa fadhiya. Waxa weeye in maxay tahay aanu ogaataan oo hoy noo samaysaan oo daryeel way noo samaysaan oo takoorka la yareeyo oo dadkiinu waa dad badan. 2,000 dheeraad baanunay, waa in nala ogaadaa, in nala ogaadaa baan doonayna. Hooyooyin baanu, qaar baa 10 haysta, qaar baa 5 haysta, ka ugu yari waxa ku dhowr iyo 10 weeye, waa insaan nala ogaada. Waxaan u soo sheedinayaa dhalinyarada fadhida, hooyo way idinkaay arkay 16 la nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saygaygiba ay kana uu dhinta, aniga waa anigaa noolo dee waxaan ku dhihi, caruurtaa badan waa aniga haysta. Waxaan idiin sheegay inay is-ilaalisaan oo guurka xalaasha ah aa ku dadaashaan oo guursataan guur xalaala. Waxaa ka horreysiinaysaan marka guursanaysaan waa inay isbaadhaan, waa inay isbaadhaan. Isbaadhistu waa bilaash, waa inay VCT-ga dhakhtarka tagtaan, waa inay isbaadhaan. Waxaan u sheegayaa madaxdeeda
gabagabadii waxaa munaasibada hadalka iska daba qaatay doctor Isa Adna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. dhiigaga isbitaalada meelaha qalliinada lagu qabto waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa u xusuusinayaa waajibaadka ina saaran arday mahashaqaala caafimaad in marka aynu qof dhiig u qaadayno intaynaan qof kale dhiigga u shubin in qofka horta bixinaya dhiigga la baaro oo inagoon hubinay in dhiiggaasu aanu xanuuno qabin xanuuno loo tabinayo qofkaa dhiigga lagu shubayo laga hubiyey waa in lagu dhaqmo nidaamkaas cisbitaal walba goob walba caafimaad xanuun kalenu xanuunadu ka mid yahay xanuun hawada raacaya maaha iminka xanuunkan sanakan cusub 2020 ka yimidee yaa xanuunkaa iminka aynu afka wada xidhanay oo xanuun ad hawada raacaya fayras ku jira hawada laakiinse kale maaha xanuun fayrasu hawada ku jira maaha waa wax qofka jirkiis ku jira taasina waxaa sidaa laydi sheegay oo qaaday waa dhicaanka sidaa darteed inagu walaalka ama walaasha kula noolaado guri kula galo ood salaanto oo kugara fadhiyo oo wax kula cuno intaa midna lagu qaaday markaa ummaddeenna waxaan baanaa inay ogaato in xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday ilaahay ma ku qadaray oo nina ma jecla inuu soo xanuunsanaya la xaqiro ama maartay la foqooqo nina ma jecla xariirka wasaar telefishinka star hargeysa.